gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiyaana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ee socdaalada ku marayey deegaanada ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta ayaa gaadhay deegaanka Balicalanle, iyadoo wafdigaasi iyo xubnihii kale wehelinayaba si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Intii ay socotay soo dhaweyntaasi, waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa halkaasi ka hadlay. Halkayaga horta burcaan uga soo baxnay waxa ahayd dadka in aanu ku dardar gelino oo aanu dareensiino in loo baahan yahay in la qaato kaadharkii diiwaangelinta ama kaadhkii codeynta diiwaangelinta in la qaato. Dhowr casho ayaanu jidka ku soo jiray. Meel kastoo aanu istaagno iyo magaalo kasto aanu la kulanno, horta waxa ugu horreysa aanu dareensiinay waxa ahayd in loo baahan yahay in la qaato kaadhka codeynta. Ugu horreyn qodobka koowaad ee aan u soconay aadnaan idinkala ballamaya waxa weeyaan inaad kaadhka qaadataan oo wixii hadhay wixii la qaatay may wixii hadhayna aad ku dadaashaan inta waqtiga inooga hadhay waqtiga laga faa'iidaysto. Kaadhkaasi waa muhiim. Madaxweynaha lagu dooranayaa, baarlamaanka lagu dooranayaa, golaha deegaanka lagu dooranayaa, waa xuquuqdii qofku lahaa, waa awooddiisii qofka shacabka ahi uu lahaa. Aad ha loo ilaashado. Weliba reer Balicalanle alooska iyo kambeynka loo tilmaami maaye ka kaca fadhigo inta hadhayna raaciya haddii alla ka dhigo. Alla raaciyo. Dhinaciisana gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey. Waxaanu yidhi kambeyn loo sheegi maayo, halgan loo sheegi maayo, gabayna loo sheegi maayo. Ninkii halkan ugula kaftay wuxuu yidhi Balicalanle iyo dadku isbarteen. Horta Balicalanle anigu aad uma aqaana, laakiin hortaan hurana aqaano, Sharif Gaabna aqaano, nana Balicalanle aqoon. Haddaan halkaa wixii taangi la dhigay iyo wixii faqashtu intay kolba ka soo dhaqaaqdo qorilugud, halkaa wixii ay faqash ka geysatay iyo raggii ay ku laysay iyo kuwii difaacayay, intaana baldhigta baan ka maqnaa amaan qaarkaaga ka warhayana soo waxoogay ma garanayo. Markaana malaa musharaxiinta madaynta ay u dhaaraa ma jiro. Intaa ka bacdina gudoomiyaha iyo waftigiisu waxay isu gudbeen deegaanka Codanle. Gudoomiye, waad aragtaa ummaddaada reer Codanle, adigay heega kuu tahay, adigaanu haddii alla kuu roon yahay aanu kuu tubannahay, adigaanu kuleenahay guulayso. Diyaar baanu kuu nahay, haddii aanu nahay beesha Codanle iyo buuahay, waxaan ku soo dhaweynaynaa inaanu doonana. Waxaan u sheegaynaa oo bandhiga iyo lixda u sheegaynaa wuxuu yidhi mar haddaad gamaanka iyo fardaha golo ka jeedlayso heesaha magaan lagu guro gaabiyaa nacay. Diiwaangelintii kaadhar qaadashada ayaa socota. Kaadharka aad iyo aad u qaata, kaadhka gacanta inoogu qabta. Deegaamadan waa deegaamadii kulmiye weligoodba laga taageeri jiray, waa deegaamadii xusuf ee kulmiye lafdhabarka u ahaa. sida bilgahale iyo qiimahale gudoomiyaha xisbiga kulmiye, aana musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waanu qabno inuu yahay Soomaaliland inteeda badanna qabto, inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Kaarka markaynu qaadano doorashaynu gelin, waxaan dhisaynaa madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waxaa ku sixiga kaarka baarlamaanka iyo golaha wakan. Saddex xisbi baa tartamaya, saddex xisbi baa idinkala sheegaya. Wuxuud waa isnaqaanaa ku dheeraan maayo. Labada wadani waa buraangur,
Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.